أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسو دواد ورك دورنمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصبتهاي سبسكرايب سار قمال كفرود دا ورك يقود دنبي يواد دورنمي خميسة وخدبا حساسي اي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حوق حساسي عبد حاشي عبد الله او ديدا شر او كود واقير روبلي dagaal xoogan oo ka dhacay gobolka Hiiraan aan ku horeeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir degdeg ah isugu yeeray xilibanada ka soo jeeda gobolada Waqooyi waxa uu Rooble ka aamusi waayay khilaafka mar kale ka dhex qarxay Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdullaahi una arkay mid lagu marin habaabinayo hawlaha doorashada isaga loo xil saaray isla markaasina la filayo inay dalka ka dhacdo ra'iisul wasaare Rooble ayaa xilibanada ka soo jeeda gobolada Waqooyi kala hadlay arrimaha doorashooyinka ee uu hormuudka ka yahay isagoo u xaqiijiyay in guud ahaan doorashada gaar ahaan kuraasta gobolada Waqooyi loo maamuli doono si daah furan oo ka fog ah iyo qof jecleysi waxa uu sheegay inaysan dhinac gaar ah la safan oo carqalada la abuurayo iminka aan laga qayb gelin isagoo sheegay in doorashada sidii loogu talagalay u dhici doonto gudoon ayay labada dhinac doorteen iska soo horjeeda Cabdi Xaashi Cabdullaah iyo Mahdi Guuleed xubnaha guddiga doorashada ay kala magacaawdeen kol xirad taas oo dib u soo laba kicisay khilaafkii la xaliyay kulanka Rooble waxaa soo xaadiray nacamlayaasha nabad iyo nolol intooda badan sida Mahdi Guuleed qadar wasiir Beyle wasiir Dube iyo xildhibaano kale hase yeeshee Cabdi Xaashi ayaa madasha ka maqnaa balse saaxiibkiisa Maareeya iyo xubno kale ayaa halkaasi ku xaadiray Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay ka go'an tahay inay xal masturi ah u raadiso wax kasta oo kala aragti duwanaan ka timaado isla markaasina uu xalin doono si kastaba ha ahaatee Cabdi Xaashi Cabdullaah ayaa gabi ahaanba gaashaanka u daruuray inuu ka qayb galo shirka uu Rooble iclaamiyey ee xubnaha gobolada Waqooyi lagu xalinayo dhinaca kale dagaal xoogan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ka oo laba maleeshiyo beeleed oo hubaysan ku dhexmaray deegaankaasi dagaalka ayaa ka bilowday kadib markii rag hubaysan oo maleeshiyada ay weerar ku qaadeen maleeshiyo beeleed kale oo ku sugnaa duleedka Matabaan sidaasina uu ku bilowday dagaalka xoogan dagaalka oo muddo socday ayaa waxaa la sheegay in hub culus ay isku adeegsadeen maleeshiyaadka iska soo horjeeda isla markaasina uu jiro qasaare ka dhashay dagaalkaasi waxaana ka soo baxaya warar kala duwan inta la xaqiijiyey laba qof oo mid haweenay tahay ayaa ku dhaawacantay dagaalka u dhexeeya maleeshiyo beeleedka hubaysan oo la tilmaamay inay ka soo kala jeedaan baladweyne iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan dhanka kale waxaa socda dadaallo kala duwan oo lagu doonayo in lagu xaliyo colaadda soo cusboonaatay waxaana la sheegay in dagaalka uu salka ku hayo arrimo la xiriira aana beeleed dhinaca kale guddigii uu magacaabay Rooble oo ay ka maqan tahay Jubbaland oo gaaray Garbaharey guddiga dib u heshiisiinta ee gobolka Gedo ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi guddiga oo ka kooban xubno ka kala socday maamul goboleedyada dalka marka laga reebo kan Jubbaland ayaa magaalada Garbaharey ka bilaabay la tashiyada ku aadan sidii dib u heshiisiin loogu dhex abuuri lahaa bulshada gobolkaasi wadahadallada ka bilowday Garbaharey ayaa waxaa saldhig u ah sidii magaalada Garbaharey loogu diyaarin lahaa ka qaybgalka doorasho loo dhan yahay oo lagu qabto magaaladaasi tagitaanka guddigaani ee Garbaharey ayaa ku soo aaday xilli maamulka gobolka Gedo ee taageersan farmaajo ay sheegeen inuusan wax xiriir ahi kala dhexeynin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe isla markaasina ay fursad siinayaan inta uga hartay waqtigiisa oo ay ku sheegeen ilaa bisha soo socotay Agoosto guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Bulle Maxamed canjeex oo b b c da la hadlay ayaa sheegay in maadaama uusan xiriir ka dhexeynin maamulkiisa iyo maamulka Kismaayo aysan akhbari doonin guddiga doorashada oo heer maamul goboleed ahi oo laga soo magacaabay magaalada Kismaayo khilaafka ka taagan kuraasta taalo gobolka Gedo ayaa ka mid ah sababaha dib u dhigaya doorashada Soomaaliya waxaana hadda laga warsugayaa natiijada ka soo baxda dadaalada ay wadaan guddiga uu soo magacaabay Rooble filla Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnayd abid geysay gobolka Gedo waxayna gacan ku haynta gobolkaasi kala wareegtay maamulka Jubbaland waxaana socda loolan ku aadan 16 kursi ee taala Gedo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhici doonta 10 Oktoobar 2022 sida lagu qoray heshiiskii 27 May madaxda maamul goboleedyada ee ra'iisul wasaaraha ku dhexmaray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho inkastoo la qiyaasayo inay waqtigaasi ka dib dhici karto sababo lala xiriiriyay khilaafka ka taagan Gedo iyo Baladweyne
فضلا دب وداور كيني هوري اي على سيدا ميديا حق حساسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسما او كهدلي كيسكا اكران شاعيي نحبنا كالي او لبيك سري سياسي عانك عبد الرحمن عبد الشكور ورسما اهنا مشرحو تاغن حلك مدحتي نمدا صوماليا ايا هيدا نبط سوغيدا قران كا اي نسا كو اي دي اي اي هنداداد حوغان كو هيسا قد ديدا دورا شدا اي صوماليا عبد الرحمن عبد الشكور ورسما ايا ارنتان كو شاقا يقرال او كسو ساري كيسكا اكران تهليل فارح او اه قبر للا ايا هيتوان اي سيديد مال موت او هو يديد اي شاكتي اي كتوه ميسو هيدا نسا هيدا نسا وحي هوري اوغو لوغ لهد دلن ياردي إلتريا لو قادي كيس كان ايو كوكالي او لاميد احنا واللغو هايستا وحي هنجبات جوكتا اهيكو هايان حبناها قديدة دورشو ايكا ايو يري عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي هقامياه ودجير اياكو باقي ان سيدك دقا حلك اللوغا قادي هقان كا هيدا نسا سيحا اللوغا هلو دباتو ينكا اي هيدا نيكو هايسو دالكا سيدو هادالكا وديقا يسلامر كاسين اللو باهن يهي ان قبي اهان بحلك اللغا دورو فهد ياسين سيدا كلي اه اي نسا لغو حكمين كروا ان هقان كيدا لبدلا لونا ديبا شخصي شقادا هاي ادكو اكادا واتجابا هورتالا مدح بناني دا روبلة ايو يري عبد الرحمن عبد الشكور ورسام سيدو كلا هقامي عبد الرحمن عبد الشكور ورسام حكومة دي حل قارسين تا محمد حسين روبلة اوغو باقي انو حل اسكا سارو سيدي ميلو ساري لها عبشادا كتمد والدين تا اكران waxaan codkayga ku biirinayaa hooyo qaali guhad waxaan ugu baaqayaa raisul wasaare Roble in uu xil iska saaro cabashada waalidka ay gabadhu ka maqan tahay ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakur Warsame hoggaamiyaha xisbiga wadajir ayaa raisul wasaare Roble ka codsaday inuu kiiskaani u saaro guddi madax banaan si ay baaritaan ugu sameeyaan kiiska Ikraan oo muddo ugu dambeysay qoyskeeda taasoo markii ugu dambeysay gurigeeda looga qaaday gaari loo maleeynayo in laga leeyahay hay'adda NISA taariikhda markay ahayd 26 Juun si kastaba ha ahaatee calaamadda ميديا ايا هوري او باهيسي ان قبت داسي او افضوبتي كولان جيس من ريحان او اقراب الله مدح وينا وقتي وكدعي محمد عبد الله فرماجو وحانا افضوب كاسي او صوفو ذيي تاليا هان نسا ايا قبل كبنادير سيكا استباها اهاتي قبي اهان بان نسا ايا كو قعدا فلال ارقا قحله عبد الرحمن عبد الشكور ورسما ايا امن كيري رئيس الوزارة حيل قارسين تا محمد حسين روبلي وان او رقن ما سمايا اسلامر كاسين هايد نسا هقان في عن اوديبو dina akala daqaatiir ku doofi rabay baasaboorka Soomaaliland oo lagu xiray garoonka Aadan Cade magaalada Muqdisho waxa garoonka diyaaradaha Aadan Cade magaalada Muqdisho lagu xiray laba dhaqtar oo ka howlgalaysay isbitaalka Dr. Adna Aadan ee magaalada Hargeysa kuwaas oo transit ku ahaa Muqdisho kuna sii jeeday magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya dhaqaatiirtan ayaa ku doofaysay baasaboorka Soomaaliland waxaana la sheegay in looga jeexjeexay garoonka Muqdisho dibna loogu celiyay magaalada Hargeysa Dr. Isa Adna Aadan oo madax ka ah isbitaalka ay ka howlgalayeen dhaqaatiir tan ayaa sheegtay muddo 3 maalin ah oo dhaqaatiirtan ay Muqdisho ku xirnaayeen kadib dib loogu soo celiyay magaalada Hargeysa iyadoo arintaas ku tilmaamtay aqoon daro dhanka sharciiga ah ee Soomaaliya ka jirta sida ay hadalku u dhigtay waxaan si caafimaad leh alla noogu soo celiyay saraakiishii caafimaad ee xamar lagu afduubtay sharci ayay ku dhoofeen oo baasaboorka Soomaaliland ayay wateen fiisaha dalka ay u socdaan ayaa loogu soo dhuftay waxay transit ku ahaayeen garoonka Muqdisho sharciiga adduunka u degsan waxa uu dhigayaa in dadka transitka ku ah dalka aan la dhibaateynin dalka ay u socdaan sidoo kale Adna Aadan ayaa sheegtay in dhaqaatiirtani ay nabad qabaan isla markaasina ay mar dhow heli doonaan baasaboorradii laga jeexjeexay iyo tababarkii caafimaad ee dawladda Soomaaliya ay dhaafisay waxay dawladda Soomaaliya ku dhaliishay in dhaqaatiirta ay sidaani u gashay dadka ay Hargeysa ku daaweeyaan ay u badan yihiin kuwa Muqdisho ka soo doontay daryeel caafimaad maalin kasta dadka ay daaweynayaan xamar ayay ka yimaadaan garow ayay ka yimaadaan oo boosaaso ayay ka yimaadaan dagaysto ogow haddaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka